انتي ام دنيد اذا مريه. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ومعلش الشيطان هو 10 دقائق في الجسم ديت و 10 كلمات انا قصه نفسيه الحين دي الموقف الصعب ابتدي بلاي فور كان الصعب بلاي فور ستوديو في الصعب بلاي فور بلاي فور ستوديو في الصعب قصه 10 كلمات واحد مركا واحد marka ka hadlayna maanta waxaan ku hadlaynaa maxay primitive of rectangle iyo area of rectangle. Laakiin soo bilaabon kara jibineyo waxaanaadana maanta primitive waxaa loo soo gaabsadaa maxay b waayahay primitive of rectangle skifan by waxaa lagu helaa formulada sarbadla waxaa loo sii qoraa marka la sii dib loo sii qoro lasii raadraayo b into waa macnihii dami saas qolay noo qornay b into l plus w l stand for langes waxa weyaan l waxay taagan tahay maxay tahay langeska ayay taagan tahay l waxay taagan tahay l waxay taagan tahay langes ayay taagan tahay l langes ayay taagan tahay demiluna what is spatial which is of the rectangle eight because sawirada ay ka aragno ku dhigayno kale waxa weeyaan qaabkeedu waa qaabkii waxa weeyaan rectangular form form ka rectangle ka weeyaan waa sida rectangle ka weeyaan sida daraadeed waxa weeyaan haddii aanu halkan ku soo warno rectangle rectangle ku waxa weeyaan labadiisa dhinac ay iska soo horjeedaaba u isleeyihiin sida shac sida shacan kale oo kale waxa weyaan labada dhinacee iska soo horjeedaana way dhinacaas waxa weyaan dhinacan oo lagiskii dhinacan oo space of the rectangle marka waxa weyaan haddii la doonayo in lasoo saaro maxay dhe wareega ama primitive-ka in lasoo saaro primitive horta waa wareeg wareega in lasoo saaran doonay formuladaana ku shaqeynaya marka intaynaa formulada ku shaqeyna waxa weya shapekani labada dhinacna way isleegyihiin labada dhinacnaha way isleegyihiin labada dhinacaa iska soo jeedaa way isleegyihin marka caweyaan haddayna u noqonaa the primitive of the b of a rectangle is given by ita and formulate where l is the longest and w is the widest of the rectangle the area of a the area da waxaa loo soo gaabinayaa a of the rectangle is given by d waxaa lagu helaa iyada lengths times width baa lagu helaa laakiin waa waxa weeye waxaan iminka ka hadlaynaa area maaha waxaan ka hadlaynaa only primitive meel qaada where l is the lengths of and widths is the and w is the widths way okay aan ku sii socono aan ku sii socono uka cashi kimaanta lukaaki primitive of rectangle uka waa rectangle-keenu waa kan waxa weeyaan leeyi dhinacna waa wiriski weeyaan dhinacna waa langeski wiriski waxaan haysanaa 4 centimeter waxaan haysanaa langeski 4 centimeter wiriskina waxaan haysanaa 3 centimeter waxaa laynu ku ihi find the perimeter of the vertical rectangles rectangle-kana soo socda waa saddex example leeya waa example a b iyo z marka waxa weeyaan u ka shaqeyno markaa example ugu horeeya example ugu horeeya waka example solution example ont gifankii wadagaarka ku qoronay waa langeskii oo maxay 4 centimeter iyo wiriskii oo 3 centimeter formuladaas waa formulada lagu helayay brent marka hadaynu dib u qorno waxa weya waa b equal 2 into langest plus widths 2 times length plus width so primitive marka waxa inoo yahay 2 times lengthkeygi oo ay misaa lengthkeygi 4 centimeter waa inaan ku bedelaa meesha l ay taalo 4 centimeter
ماشي اي دبليو اي تعال لو حوالي 3 سنتيمتر 3 سنتيمتر اي نستا سو انت برايف كنت في السوق وقتها انت كل فن انت كل فن حوالي 2 هذا اللي بدك بدك كنت في السوق 4 بلس 3 از 0 7 سنتيمتر 2 تايمز 0 از ايكوال تو 40 سنتيمتر واي انسر تاني مركا بريمتر تو تاني في انو ايش قيم اللي هو قوي واي اكو شي سؤال لك سامتي اكسامبل كان نبيدا وقوية وقوية لين اسكو على سنة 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 ولسكينو على سنة هذا هو بريمتر كور لم يجي محادة انت سولي بك بريمتر تي سو هذا هو بريمتر كا انو فاتو لو اسو صار المعدام لين اسكي دي ولسكي باسم و 2 into لين اس plus ways perimeter can be limited to 2 into length is key or I'm hiding 7 centimeter up plus 7 centimeter length is key up plus 4 centimeter perimeter for limited on your car 2 times lambda we can see no answer what 11 centimeter way perimeter can be more power limited 22 2 times 11 is equal to 22 centimeters. Therefore, mark out how you answer to any of the primitive scale of the whole data. Example, for example, by example, trigger, length is equal to 9 centimeters, 1 centimeter, which is going to be the square. 9 centimeters, and how you mark out primitive scale وكلامنا نقولها 2 into length plus width. Perimeter كلامنا هي 2 into length كي هو 9 سنتيمتر plus 7 سنتيمتر. لما ده سوقي، مركز سوقي شو؟ وين نقولها يوم هذي؟ 2 perimeter is equal to 2 into. لما ده مركز سوقي هو 60 سنتيمتر way. Therefore, answer to the answer 2 times 16 was 32 centimeter. Because we have a regular unit of centimeter and a meter. Why? Okay. أردت بستوان بسوش لأي أكسس فاسي و كوي إمكا يبوش لأي نيني أكسس تودي ويهي إنتا مو حال نادني يا وريد دو ده إل نادني و سيدي فور مغادي بالا سمعالي بريمتلكا صدح دا سمت أي أكسس لأي نسان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته عشق ما تزيشون